السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. سودو بادا صاحب يال وحن أحي معنى سعيد يوسف محمد. وحن مقال كان أينو كغهر لينا امتحان كمركاسي لبكن كوبي لباتان كالقادي قابوك كمركاسي او أها يو سؤاليه كجري أيان قيب كامده أينو مقال كان أينو كغشقينينا امتحان كي مركاسي لبكن كوبي لباتان markaasi la qaaday ama 2020 iyo 2021 dugsiyeedkaasi wuxuu ka koobnaa ilaa iyo 3 qaybood. Qayb ayadu markaasi ah multiple choice ah ama dooro jawaabta saxda ah, sidoo kale qayb kale oo ayaduna ahayd waxay waadiskan ama erayadan meelaha ay ku haboon yihiin ku buuxay, iyo sidoo kale direct questions ama su'aalo markaasi direct ama toos ah. Marka maadada anaga aan ka hadlayno waa maadada chemistry-ga, oo qaybtan waxaynu kaga hadlayna chemistry-ga labada amar ee ugu horeeyse ee markaasi kala ah multiple choice-ka iyo sidoo kale qaybta markaasi eray waliba meesha uu ku haboon yahay markaasi la gelinayo. Laba muqaal ayaan markaasi ka dhignay marka barnaamijkan ama programkan aan kaga jawaabayno imtixaankii sanad dugsiyeedkii 2020-2021. Haddii markaasi aynu eegno qaybta sare ee hiidarka, waxaa ku qoran Somali Federal Ministry of Education, Culture and Higher Education waa wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, Form 4 National Standards Examination waa imtixaanka Form 4-ka loogu talagalay May iyo June 2020 iyo markaas la qaaday. Chemistry Examination ayaan markaas ka hadlaynaa, waqtiga la haysto waa 2 hours ama 2 saacadood. Haddii markaasi aynu eegno waxa la yiri introduction waxa waaye hordhac way, waxa la yiri answer all questions in the answer booklet ama booklet, waxaad ka jawaabtaa dhammaan su'aalahan ku qoran waxa waaye warqadahan 5 page ah ee qaybtan. Waxaad ka arki kartaa in imtixaanku uu ka kooban yahay 5 page. Page-ka anaga aan marayno waa page koowaad. So marka muqaalkan waxaan kaga hadlaynaa kaliya 4 page ee ugu horeysa. Muqaalkan qaybtiisa kale ama qaybtiisa labaadne waxaan kaga hadlaynaa page-ka ugu dambeeyay isaga direct question markaasi ah. Haddii markaasi aynu eegno waxa la yiri answer all these questions ama all questions in the answer booklet, waxaad ka jawaabtaa su'aalaha soo socda oo dhan, waxaad uga jawaabtaa booklet isaga gaar u ah. Section A qaybta koowaad 40 markers ayaa markaasi lagu saxaa ama 4 darajo, waana 2 markers each labaad ama 2 darajo way ee qayb waliba oo ayada markaasi kamid ah. Taasi macnaheedu wuxuu yahay 4 darajo way su'aal walibana waxaa saaran 2 darajo, 20 su'aal ayaa markaasi noqonaya. Marka 20 su'aal oo markaasi section 1 markaasi ah, waxa la yiri choose the correct answer, waxaad doorataa jawaabta saxda ah from alternative given each question in each question. Yani waxa way mid waxyaabaha lagu siiyay, yani waxa way mid waliba mid markaasi ku haboon ee dooro aya markaasi leeyin. Bismillah. Su'aashu koowaad waxa la yiri hydrocarbons are compounds. Hydrocarbons ku waa isku dhisyo that contain, kuwaas oo ka kooban haya hydrocarbons ka ayaga marka ayaga laga hadlayo maxay ayagu ka kooban yihiin? Ma oxygen carbon only miya, ma carbon keligiiba, ma carbon ama hydrogen keligiiba, ma oxygen keligiiba, ma carbon iyo hydrogen muu ka kooban yahay? So marka jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa hydrocarbonka wuxuu isagu uu ka kooban yahay, marka hadii aad si fiican u eegto wuxuu ka kooban yahay 2 qaybood oo ayagu kala ah carbon iyo hydrogen ayuu ka kooban yahay. Hydrocarbonka labadaas qayb ayuu markaas ka kooban yahay, oo carbon iyo hydrogen ayuu markaas ka kooban yahay, oo wuxuu kaga soocan yahay kuwa kale, yani waxa way isaga labadaba yani wuu leeyahay. So marka jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa booklet-ka waxaad ku qoraysaa way xarafka D ayaad markaas ku qoraysaa way, oo hydrocarbon waxa way waa isku dhisyo kuwaas oo ka kooban maxay carbon iyo hydrogen markaasi ayuu isaga uu ka kooban yahay. Su'aasha labaad waxa la yiri the simplest number waxa waaye qaybta ugu yar ama xubinta tirada ugu yar, the simplest number tirada ugu yar oo alkenes is known as, waxa loo yaqaana alkenes marka la joogo nambarka ugu yar, ilaan marka aan tirinayni methane, ethene, propene, butene waa soo qaadanay. So marka alkeneska nambarka ugu yar maxaa loo yaqaana, ma butane ba,
ميثين با ميثين با مس بروبين واي جواب صحيح او هو واي وحرفك سي واي اذا درادت بوكلتك وهو واي وحلقو قرا مخي حرفك سي كلي يا مركز لو قرا وحنا لا راعي يا مخي ايثين يا مركز لا راعي واي لين ايثين وا نمبرك اوغيا اما نمبرك كو اهواي وها مركز لي مركز لي جوجو ال مركز كين سو اشكال اسد حد حليلي او قيبتا سكشن 1 كمركزي اه which of the following group is the most reactive non metallist مركز لي جوجو عرياياشا نان ميتاليس كاد وخو كهدلا عتبكا شانات ومركزي بي بلوك اليمنتس مركا وحو يري نان ميتاليس كمركا جوجنو او وها واي ميد كي ايا اد رياكتيف واه او اد شقينايو يعني جروبس كودا ما الكالي ميتاليس با ما الكالين ميتاليس با ما هالوجينيس با مسه النوبل غاسيس واي مركا وحن مرينا سؤال سدحات واي مركا الجواب الصحيح واه نقونيسا وا هالوجينيس واي marka la joogo maxay groupiska groupka ugu shaqo badan kuwa nan metaliska waa kuwa loo yaqaan maxay halogenis ay ku jiraan fluorine chlorine iodine astatine ay ku jiraan hadii aan aadno su'aash kale afraad wuxuu yiri the general formula qaadada guud ee alkenis alkane uu leeyahay waa CnH2n+2 ma huwa mid koowaad waxa waye waxa mareyna maxay su'aasha markaas afarad a wuxuu yiri CN2N+2 b wuxuu yiri CNH2N waxa waye ayuu yiri c wuxuu yiri CNH2N+1 halka markaas d uu yiri CNH2N-1 soo markii jawaabta saxda waxaan qoraysa oo booklet waxaad ku qoraysa way wax loo yaqaan CNH2N waxa waye balas 2 aya markaasi ah alkane general formula da ay leedahay hadii markaasi aynu aadno su'aasha shanaad wax la yiri phosphorus oo 32 aya has waxa leedahay half life yani nolosheeda kala bar wa 14.3 days way if the sample hadii sample kaaso contains ka kooban wax la yaqaano 8.0 milligram of phosphorus 32 ah how many milligrams of phosphorus are remains i see baqi si ahaanaysa after 42.9 days wa sagashan ama afartan iyo labo dib sagal markaasi maalmood kadib waxa waye imisa ayaa markaasi uu noqonaa way yani waxa waye imisa milligram ayaa marka loo baahanyay a wuxuu yiri 4 milligram b wuxuu yiri wa 6 milligram c wuxuu yiri 2.5 milligram diina wuxuu yiri 1 milligram soo markii jawaabta saxda waxa noqonaysa d oo markaasi ah 1 milligram isla mas'aladan ayuu buuga ka shaqeyna waxaad ka heleysa beejka 244 ee buuga maadada chemistry-ga hadii markaasi aynu aadno su'aasha lixaad wuxuu yiri meeshaas waxa ka maqan what is the simplest form of cycloalkane marka alkane isla joogo waxa jira cycloalkane wax yiraahdo marka cycloalkane midka ugu yar midka ayuu marka noqonaa 4 qaybood oo cyclobutanemia cyclobenthanemia cyclopropanemia mise cyclohexane way soo marka jawaabta markaasi saxda waxay noqonaysaa cyclopropane xarafka markaasi ku xusan oo ayadu markaasi ah cyclopropane markaasi ah ay jawaabtu marka noqonaysaa hadii markaasi aynu aadno su'aasha toddobaad waxay leeyiri according to ayadoo laga fiirinayo the general formula oo alkenes ay leedahay markaasi ah CnH2n waxa la yiri the molecular formula of butane wuxuu markaasi isaga uu noqonaa wuxuu yiri CN waxa way ama C4H10 C4H8 yani ayadoo laga fiirna CN n hada waxa way number of carbon is way 2n nt ayaa laba lagu dhufana C4H12 C4H6 sabar ki jawaabta saxda ah yani CNH2N jawaabta keenaysa waxa noqonaysa mid markaas CB ah oo ayadu markaasi butane ay markaasi noqonaysa oo alkene way wax markaasi laga hadlayo su'aasha kale ee sideedaad waxa la yiri the hydrophilic part qaybta hydrophilic ah ee biyaha markaas ku qasmi karta alcohol ma alkyl part ba ma hydroxy part ba mise hydrogen part ma mise carbon part ba marka jawaabta saxda waxa way waa hydroxy part oo markaasi ayadu ku xusan xarafka markaasi b ayaa markaasi lagu qoraa hadii markaasi aynu aadno su'aasha kale 9aad waxa la yiri the structural formula of ketones qaab dhismeedka
marka la joogo waxa waaye formulada ay leedahay alkenis waxay noqonaysaa alkenis aan dhigine waa ketones waxay noqonaysaa ROR RCOR RCOH RCOOR soo marka jawaabta saxda waxa noqonaysaa waa RC double O willow sometimes hydrogen tan markaasi laga reebo haddana waxa uu waayay xarafka C ayaa ah jawaabta markaasi saxda ah. Hadii markaasi aynu aado su'aasha tobanaad ee su'aalaha qaybta koowaad wuxuu yiri if the member of protein is an neutron is hadii if the number hadii tirada oo protonada iyo neutronada laga helo in the nucleus laga helo ay yihiin 12 iyo 12 yihiin yani waxa way tirada protonada waa 12 tirada neutronadana waa 12 respectively sida isugu xiga yani proton tirada horeysa ayaa iska leh neutron madama ay dambe tirada dambe ay leedahay marka molecular symbol ama nuclear symbol ka ama qaabka loo qoray wuxuu noqonaa x oo kor ka saaran 12 oo hoosna ka saaran 12 haddii kor waxay tusaysaa waa atomic mass waaye hoosna waxay tusaysaa atomic number x oo kor ka saaran maxay 12 hoosna ka saaran 12 x oo markaasi atomic mass kiis 33 u yahay atomic number kiis 11 u yahay ama x atomic number kiis ama atomic number kiis u yahay 12 atomic mass kiis u yahay 23 soo marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa xarafka c oo markaasi ah x atomic number kiidu 11 u yahay atomic mass kiidana u yahay 23 hadana waxaad ogaataa x taas hadirtan waa laga qariyay waa curiyaha loo yaqaano sodium. Hadii markaasi aynu sii aadno su'aasha kale markaasi 11aad wuxuu yiri the balance huwa nuclear equation marka la joogo huwa balance nuclear equation ka markaasi carbon markuu sidaan u qoran yahay that produce ka soo saara proton is wuxuu noqonaa yani qaabka markaasi loo qoraayo wuxuu markaasi isagu u noqonaa ee wuxuu yiri qaabkan ayuu noqonaa b wuxuu yiri qaabkan uu noqonaa c wuxuu yiri qaabkan d wuxuu yiri waa qaabkan soo marka jawaabta saxda ah waxa noqonaysa b oo ayadu markaasi qaabkan ay markaas noqonaysa example kan isagoo sidaani ah wuxuu ku jiraa buuga ayuu markaas ku jiraa waxa la yiri su'aasha kale ee 12aad is the substance yani afartan shay ee hoos ku xusan wa is the substance way wa shayga that is speed up kaasoo xawaaraha sare u qaadaayo the rate of reaction ee xaddiga falkalka shayga xawaarihiisa sare u qaadaayo muxuu isagu yahay a wuxuu yiri waa reactants b wuxuu yiri waa products c wuxuu yiri catalysis halka d na markaas uu yiri activation energy soo marka jawaabta saxda waxa noqonaysa waa catalyst ama catalyst waa shayga markaasi xawaaraha reaction ka markaasi sare u qaadaayo soo isla dhahay tabanaad waxa yiri identify waxa cadeysa ama aad aqoonsata the structure yani qaybaha soo socda a b c d ah 2 methyl pentane ya ah waa qaybaha soo socda soo marka hadii aad eegto waxa way meth eth pro but bent bent indika soo bilaaw marka meeshu u dhow yahay substituentiga ko waxa way labo saddex marka labo 2 waxa way carbonka labaad waxa ku dhigan methyl 2 methyl meth eth pro but bent 2 methyl pentane soo marka jawaabta saxda ah tan ayay markaasi noqonaysa hadda kuwa kalena waad markaasi sii akhrin kartaa oo tusaale tan oo kale waxay noqonaysaa maxay 2 methyl meth eth prop propane ayay markaasi noqonaysaa pentane ayaa markaasi lagu diray oo mid markaasi shan carbon ka kooban ayaa markaasi laga rabaa hadda propane way tan waxa way bent way shan carbon ka kooban tahay hadii markaasi aad aado tan waxay noqonaysaa oo xarafka c markaan akhrino meth eth prop but pentane kiri way oo wax la yiraahdo side chain malahan hadii markaasi xarafka d isagana aan akhrino meth eth prop waxa ku dhigan waxa way dimethyl soo marka waxa way 2 dimethyl waxay noqonaysaa propane ay noqonaysaa like waxa way marka saddexdan ma ahan 2 methyl pentane ma ahan marka 2 methyl pentane xarafka koowaad ayaa markaasi noqonaya hadii markaasi aynu aadno oo aynu ka gudubno bogga labaad aynu sii aadno bogga saddexaad yana hadda bilaabayna waa su'aasha 14aad waxa la yiri which of the following structures is saturated waxyaabaha soo socda ama structure-an soo socda ka saturated ah oo dhereegsan qaab dhismeedkan oo hadda double bond u dhexeeyo kan sidoo kale double bond iyo u dhexeeyo kan single bond u dhexeeyo
كان هو هاي تريبل باوند يا مركز ودحي سو مركا ساتوريتد وحان كنا قيني محي انو لي هي وحلا يقانو سينجل باوند او هيدروكربونس كمركا كان ليري الكينك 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 وحا ساتوريتد كا الكين سو مركا وحلا يقانو محي ميدكا سينجل باوند ديغا او سي اه ايا مركا سي وحو يحي محي ساتوريتد سو مركا ساتوريتد حركه سي ayaad booklet ka markaas ku qoraysaa way su'aasha kale ee 17aad wuxuu yiri which of the following figures to methyl phenol sabiradan qaybta hoose ku xusan ya to methyl phenol ah marka mid u fiiri tusaale phenol waxaan ku naqiinay benzene oo markaas hydroxide markaas ku dhagan hada tusaale waxa way carbon ku koobad isaga meeshan uu ka bilowdo carbon ku koobad carbon labaad carbon labaad waxa ku dhagan methyl 2 methyl phenol ee ayu markaas isku noqona soo markii jawaabta saxda waxa way wa xarafka a ayaa markaas sax ah hadii markaas aynu eegno b oo kala diyan akhrino waxa noqona 1 2 3 ayu markaas noqona soo markii jawaabta saxda tan waxay tahay wa 3 methyl phenol ayu markaas noqona soo markii tani ma aha anaga waxaan la weydiiyay waxa way wa 2 methyl phenol way ee xarafka c oo kale wa ko labo saddex afar soo marka afar way ama carbon afar ay ku dhigan yahay methyl soo marka 4 methyl phenol ay markaa noqonaysa marka la aqdanaa kan waxa way 5 methyl phenol ay markaas noqona ama anaga waxaan la weydiiyay waxa way 2 methyl phenol ayaa la weydiiyay maadaama marka 2 methyl phenol la weydiiyay waxa markaas jawaabta saxda ay noqonaysa xarafka a wad hadii markaas aynu aadno su'aasha 16aad وحليلي the functional group that contains both aldehyde and ketone is known as functional group ka ka kooban labadaba oo markaasi ah aldehyde iyo ketone waxa si wada jir ah markaasi la isku dhaha ma aldehyde group ba ma ketone group ma ba carbonyl group ba mis amino group way jawaabta saxda waxa way wa carbonyl group ayaa markaasi la isku dhaha functional group ku leeyahay ama ay leeyihiin aldehyde iyo ketones hadii markaasi aynu aadno su'aasha todobii ama su'aasha todobii tobanaad waxa layiri which one large nucleus splits waxa layiri when one large nucleus marka waxa waye nucleus weyn uu kala dilaaco uu noqdo labo cad oo markaasi yar yar uu noqdo this nuclear reaction ama this nuclear reaction falgalkan nucleus ka ku dhacay isla waxa waxa loo yaqaan fusion reaction miya fission reaction miya ionizing reaction miya mis alpha decay way soo markii jawaabta saxda waxa way waa xarafka d oo markaasi ah fission ilan shay weyn ayaa wuxuu noqday laba cad oo markaasi oo yar yar iyo markaasi noqday fission reaction iyo markaasi leeyahay so i studied it tobanaad waxa la yiri example of monosaccharide tusaale oo monosaccharide ah that contains kaso ka kooban 5 carbon iska kooban yani monosaccharide ka kooban 5 carbon oo pentose ah yarka wuxuu isagu u noqonaa pent la 5y 5 markaasi carbon uu ka kooban erythrose miya ribose miya galactose miya cellulose way hada cellulose monosaccharide ma ahan waxa waye saddexdan ayaa monosaccharide ah hadana kan waxa waye hexose way oo 6 carbon ayuu ka kooban yahay kan waxa waye ribose ka isaga shan uu ka kooban yahay ama erythroiga saddex ayuu markaas ka kooban yahay markii dadu saxda waxay noqonaysaa waa ribose oo markaasi ah xarafka B ayaa markaasi ah monosaccharide ka kooban shan oo pentose ah shan markaasi carbon ka kooban su'aashu kale which of the following homogeneous chemical reaction is homogeneous chemical reaction waxa la yiri midka ayaa marka chemical equilibrium markaasi ah oo homogeneous equilibrium yani kuwa isku dhigba si kiimikeed ahaan hadana homogeneous homogeneous waxa loo leeyahay marka reactantiga iyo productiga yani waxa way ay isku xaalad yihiin ama solid ay wada yihiin ama gas ay wada yihiin ayaa waxa loo yaqaan maxay homogeneous marka waxyaabahan soo socda ayaa homogeneous ah marka hadii aad eegto carbon dioxide waa gas way carbon s way sidaa zaraadeed kan homogeneous ma aha carbon dioxide ka hada qaybtan marka aad eegto waxa way waa solid way ama qaybtan waxa way waa solid way qaybtan waxa way carbon dioxide waa gas ama qaybtan solid way qaybtan waa gas ama laakin yani qaybta waa reactantiga ama laakin nitrogen waa gas waxa way oxygen waa gas natiijada soo baxday waxay noqonaysaa gas soo markii jawaabtu saxda ah ee su'aasha 19aad waxa way waa xarafka d ay markaasi ayadu ay noqonaysaa su'aasha 20aad waxa la yiri ninka lagu magacaabo Lee Taylor ama Taylor waxa uu lahaa principal iyo lahaa
marka principal case states wuxuu sheegay if one or more factors ama hadii labo ama labo wax ka badan oo isiro ah disrupt equilibrium equilibriumka equilibrium the position of equilibrium meesha marka equilibriumku will shift wuxuu u aaday in order to waxa way dejin si uu dhaco isbedel wuxuu sababa maxay ma oxidizing ama oxidize mo sababa increase mu kordha yani equilibriumku ma kordhay introduce ama induce ma ku dhacayo mise reduce iyo markaas ku dhacayo soo marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa reduce iyo marka ku dhacayo oo hoos u dhacayo markaas ku imaanayo hadii markaas equilibriumka yani hal ama wax kamid ah wax ka badan ay markaas ay burburiyaan section b yan aadeena oo isagu ah qaybta markaas page ka afaraad way marka hadii aad kor u fiirsato section b waa 10 su'aal way ama 10 marks way wa 10 darajo way darajo walbana ama su'aal waxa way mid walbana ama 10 ka darajo su'aal walbo hal darajo iyo markaas ku xusan soo marka qaybtan way fududahay hadii markaas aad eegto qaybtan waxay ayadu ay markaas leedahay xarfahan soo wax la yiri fil waxaad ku buuxisaa the empty blank meelaha banaan ama meelaha banaan waxaad ku buuxisaa with suitable word area-da ku haboon in the box below sanduuqa oo mission markaas yaala ereyada ku jira meelaha ay ku haboon yihiin markaas ku buuxi iyo markaas leeri isomers biomolecules CnH2n waxa way qaybtan dihydroxy peptide RCOOH fatty chemical product alpha yani mid walba waxa ku haboon markaas ku buuxi iyo markaas leeri hadii markaas aynu soo aynu eegno qaybta koowaad waxa markaas ayadu markaas leeri the general structure qaab dhismeedka guud ee organic organic acid organic marka la joogo yani acidid ayuu leeyahay soo marka general formula uu leeyahay maxay ayadu markaasi ay tahay soo marka organic ga ama organic acid ka general formula uu leeyahay waa r waxa waye COOH way soo marka organic ga waxa waye organic acid ka waxa way general formula uu leeyahay midaan ay markaas noqonaysaa su'aasha labaad ama qaybta kale waxa markaas la yiri alcohol ama alcoholka that contain kaso ka kooban two hydroxy group alcoholka ka kooban laba hydroxy ama laba hydrocarbon ka kooban waxa markaas iskoolad lagu magacaaba jawaabtu waxa noqonaysaa markaas dihydroxy markaas noqonaysaa soo marka meeshan waxaan ku qoreynaa maxay oo jawaabta saxda waxay noqonaysaa maxay dihydroxy markaas noqonaysa marka meesha waxaan ku qoreynaa dihydroxy ayaa markaas loo yaqaan waxa waye alcohol markaas ka kooban labo markaas hydrocarbon ama hydroxyl markaas ka kooban su'aasha kale ee saddexaad waxa la yiri amino acids in proteins ee proteinada markaas ay leeyihiin are joined together waxay noqonayaan kuwa markaas isla xiriira bay waxaana isku xira wax la yiqaan peptide bone ayaa markaas isku xira soo marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa waxa waye peptide 3 ee qoreyna bone dabarka meeshan ayuu markaas ku diyaarsan yahay bo hadii markaas aynu eegno su'aasha markaas afraad oo qaybtan waxa la yiri the general formula qaadada guud ee alkyne ay leedahay waxay noqonaysaa is waxa waye waa CnH2n minus 2 ee markaas noqonaysaa soo marka meeshan ayaan ku qoreyna jawaabta saxda waxa way C N at the end waxa way waa inay noqotaa subscript waa in markaas ay noqotaa soo marka zoom ayuu markaas ka dhigay qaybtan soo marka waxaan leenahay bay anaga marka xaraf kaliya ka qaadanayna C N H 2 N minus 2 ay markaas noqonaysa minus 2 ama laakin laga soo bilaabo xarafka 2n minus 2 e enters waa inay noqdaan maxay subscript waa inay noqdaan ama hoos gale waa in markaasi ay noqdaan hadii markaasi aynu eegno su'aash kale ee shanad waxa la yiri the building unit of triglycerides is ama r triglycerides ka qaybaha ay ka kooban yihiin waa laba qaybood waa glycerol laba waxay noqonaysaa waa fatty acids soo marka fatty acids ayaan meeshan ku qoreynaa ama acids way diyaarsan tahayba kaliya waxaan qoreynaa maxay fatty ayaan meeshan ku qoreynaa hadii markaas aynu aadno su'aasha markaas lixaad waxa la yiri equilibrium yani meeshan waxa ka maqan equilibrium way
يعني شيء ايا ميشان كما كان marka sheegas equilibrium la raaciyo wa xaalada yani rate ama xadiga hor u socodka iyo soo noqnoqodka yani reaction ka dhacaya ama falgalka dhacayo uu yahay mid markaas isla eeg marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa wa chemical waxay noqonaysaa chemical reaction ay markaas jawaabta ay noqonaysaa marka meeshan waxaan ku qoreynaa maxay chemical ayaan markaas ku qoreynaa oo markaas falgal oo markaas equilibrium oo chemicate ayaa markaas uu noqonaa chemical ay markaas noqonaysaa oo jawaabta markaas xarafkaas ayaa markaas iska leh hadii aynu eegno su'aasha toddobaad waxa la yiri the chemical constituents of living system waa qaybta chemicate ee noolaha uu ka kooban yahay alkaloid waxa lagu magacaaba hadii markaas aynu eegno jawaabta saxda ah waxay iyadu markaas ay noqonaysaa waa maxay bio molecules ee markaas noqonaysa sida marka bio molecules ee markaas leenahay okay antagna marka qaybtan wax leenahay qaybaha markaas waxyaabaha nool leenahay maxay jawaabta saxda waxa way waa bio molecules ee noqonaysa sida marka meesha waxaan ku qoreynaa bio molecules ayaa markaas ah jawaabta saxda ah ee markaas ay leedahay sida marka aan zoom zoomka aan yareyno zoomka aan yareyno okay zoomka aan iska yareyno marka oo sidii size waxaan ka dhigeynaa qaabkii hore ayaan markaas ka dhiganeynaa okay ku soo darna marka waa kaasa okay aan qaabkan ku sii wadna marka su'aasha kale waxa maraynaa biomolecule waa hadda su'aasha toddobaad su'aasha teedaad waxa la yiri the reactive decay which carry positive charge is known as marka la joogo oo waaye baba ama radioactive decay which carry ka soo qaada maxay positive charge qaada is known as waxa loo yaqaana alpha particles iyo markaas loo yaqaana sida marka meesha waxaan ku qoreynaa maxay meesha waxaan ku qoreynaa alpha yaan markaas ku qoreynaa meesha waxaan leenahay alpha yaan markaas leenahay hadii markaas aynu sii aadno su'aasha markaas sagaalaad wuxuu yiri in equilibrium marka la joogo oo constant expression ah if kc hadii kc is greater than ay ka weynaato 1 this reaction is said to be waxa markaas loogu yeera hadii markaas aynu eegno waxa waaye magaca loogu yeero wuxuu isagu oo noqona waa product iyo markaas noqona soo marka waxaan leenahay product favorite iyo markaas noqona soo marka jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa meesha waxaan ku qoreynaa waa product iyo markaas ku qoreynaa jawaabta saxda waxa waaye waa product one hadii markaas aynu eegno su'aasha tobnaad waxa la yiri meesha waxa ka maqan are molecules y with same molecular formula kuwaas oo molecular formuladoodu ay isku mid tahay but like in different ay ku kala duwan tahay structural formula jawaabtu iska fudud tahay oo waxay noqonaysaa maxay isomers y marka meesha waxaan ku qoreynaa maxay isomer ayaa markaas ku qoreynaa ama isomers ayaa markaas ku qoreynaa isomers ayaa markaas ku qoreynaa soo marka qaybtan waxaynu kaga gudubnay ama qaybtan waxay ahayd waa qaybta markaasi meelaha banaan lagu buuxinayo erayada markaas ku habboon mid walbane waynu ku buuxinay bejka afraad waynu ka gudubnay muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa inta aynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga oo aynu kaga hadlayna maxay su'aalaha directiga ah waxaan idinkaga tegaynaa sidaynabadiino assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.